بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ودرتي درسي تفسيرك سلسلة دي إفهم آية وكبل لونا يا آية بقولي أفر يطمناد سورة النساء. ورب إليه سبحانه وتعالى لا خير وخيره كمجره في كثير وحبذا ومن نجواهم وحأي كفقيان كمدة خير كمجرو وحيدتك كفقيان إلا من أمر إلا نجوى من أمر قفك أمره موين فقيس وكفقيه بصدقة صدقة إلا بحيو أو معروف أمر بمعروف أما إن وناقل أمره أو إصلاح أمر بإصلاح بين الناس أما أمره إن تتك ونحظوظا وناقل ديقول إصلاحية ضد إخلاف سن. ومن يفعل ذلك قفك السيدة السمعية ذلك مذكورك سطح ذيب النقانية سطح الريموت عدي سمعية لما قارك بركم بذا ابتغاء مرضات الله إله رادي أهنشيهسا أو دون يدرتي قفك أصمعية إنا إنو ربي كل رادي قر يدرتي فسوف نؤتيه مرضى من سين دون أجرا عظيما أجر وين آيادا وحيكمتها آيادها اللي يلاهو الآيات الجامعة للخير في الدنيا والآخرة آيادها كلمية خير كأدنية آخرة وحرب لي هي ضدك وحيابها أي كشيران سيدا قارك أي قوانك أوغا قاران وخيره بضن كمجرو انتي سبضن صدح الريموت عديك انت يعني كشيرتو شركو الله كسو قوان ستموين مدكو باد وحاوي قفك عدي كوتاشا تا انت سيقارة وشيران كوتاشا دا صدقين بحيان اما انت سيقارة وتشادان وفقان كسو فقا وكسو تشادا اني وناك امران اما انت اي فلسطان سيقارة وصو تشادان كسو تشادا صوقا عن صدا وناك اني لبد دينا او دي بدحضو دي يالو اني وناك دح ديقان صدح داس عرموت ردي سميسا نيات خالصة نقصة ميسو إلهي إني كرة دي قرصة درت أقصة ميسا مرد من أجر وينسين دون ناب ربي ليه مركا دنب أجر با مركا باللو قرية أجر ثواب كيسا آخرة لغو سينية الدنيا دنوال لغو سينية إن لا لأسوى النافية للجنس با ليلها وخير أهو دن كما أوجيرو إن وحيابها لغو فقه كلمة النجوة الأصل كذي من النجاح اللي كتبت لغاها وإن وحيابها اللقب إن سيدا قاركا اللوغو لاشيرو ولغو صو يعني إن سيدا قاركا اللوغة تشادو وحاكو جيرتا إن يعني تلاغا سيدا قاركا اللو صو دمي يمركا خير لولا جيدو يا كون أحسن تلاغا داتكا نهورتيسا اللقو قويو شوشرا إيه دي مركا بوغ لغا كعيو مركا إن لغو بدبادا صورة قالا سأطر تيدبا من النجاة إن كتب النجوة لس واللغة هان وحكرتو صورة كتب بارين كتب من النجوة ونجوة كلمة لس نجوة المكان المرتفع من الأرض ماشا يركوري نلقى ماشا يرتاقن ومرميجو أما دادك بنانك من صحراجو غير قفوا مركو إنه هذا دتك مال قارن يا كوشيران وهذا كوني أنا لما قلبك يدور يعني يروح يفول يجي المال يركوره
oo aan loo soo gaban karin oo aan la maqli karin aan la maqlaynin waxay ku shirayaan saan loo maqal meel yal koro oo ishu ay qabanayso ciddii ku soo socota yay ku yar fogaan jireen meel yar kore hadda yar haariya meel yar buuriya saasi taas inay tahay bayna u badan tahay oo min annajwa makaan almurtafic laakiin hadda lagama wada meeshii lagu shirayee waxaa laga wadaa shirkii laftiisa asalka hadda kelimadaasi luq ahaan saab u ahaatee hadda waxaa laga wadaa waxa sida gaarka ah loogu faqo ee go-aanka gaarka ah sirta lagu gaadho go-aanta sirta loo gaadho laba qof way noqon karaan dad fara badanna way noqon karaan laakiin waxaa shardiya meel gaar ahoo dadka intiisa kale ogeyn in lagaga soo shiro waxa xun oo dhan de meel gaaran baa lagu shiraa khayrka inta badan waaba la muujiya oo xataa dadka shirayay yaaba loo tegin waxa ka shirayaan waa la yaqaanaa marka khayr laga shirayo waxaa la qarinaya ee telefoonada ee laga daminayo ee dadkoo dhan laga qarinaya in la ogaadaan inta badan shar weeye marka inta badan waxay dadku ku shiraan sida gaarka ah ay ugu faqaan khayr male buu nabigu leeyahay iyo alla leeyahay ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf saddexdaas kelimo sadaqo qofkii inay bixiso ku shira macruuf iyo wanaag in la amro qofkii ku shira ciddii u shirta iyo ciddii inay dad dhexdooda xumaani taallo ay islax mariyaan waxaa la yidhi khayrka dadka soo gaadhay sidiisiba khayrka waxa khayrka la yidhaaho laa khayra fi kathiirin min al-mulk marka yani kolkii khayr kama jooga la yidhi baale wax khayr laa laga soo reebo saddexdana khayr ku jiraan male saddexdaas mooyeen wixii kaloo laga shiro khayr male shir kastoo la qabto saddexdaas ayna ku jirinna khayr male khayr maxaa la yidhaa khayrka waxaa weeye baa la yidhi laba mid uun waxa qofka nafci wax anfacaya inuu qofka yani uu soo gaadho qofkii baad khayr u qabatay wax anfacayaad soo gaadhsiisay oo dan baad u guday ama dhib baad ka difaacday labadaasaa khayr la yidhaha ama wax anfacaad siisay ama wax dhib ah yaad ka difaacday labadaasaa khayr la yidhaha waxaas ay gaadhayso macnaa qofka dhinaca aad ka caawinayso manfacada aad ku caawinayso ama dhibka aad ka difaacaysa aad ku caawinaysaay laba midunbu noqonaya wax maadi ah inaad ku caawinayso wax maadi oo materiyal oo muuqda iyo wax macna ah wixii maadigaha waa sadaqadii sadaqaad siinaysa qofkii baa gaajaysan waad ku sadqaysatay waa arradan yahay waad ku sadqaysatay waa gurilaayaha waad ku sadqaysatay shay maado oo u baahnaabaad siisay sadaqadii weeye waa shay maada ah sida qaalibkaana jirkaa u baahan ama shay macno ah oo u baahnaabaad siisay oo waa maxay waa qofkii ood wanaag amartay ruuxda jirku siduu dhar ugu baahan yahay iyo cunto ugu baahan yahay bay ruuxdan ugu baahan tahay khayr iyo wanaag iyo xumaanta oo laga celiyo marka amru bilmacruufki baa isaguna ruuxdu ku socdaa wanaagii qofkii oo la amro salaadii soomkii zakadii xajkii xumaantii ka tagidiisii yacni isaguna ruuxdii oo wax loo tara weeye amru bilmacruufkiina amr macruufka hadda asalkiisa haddii nahyi iyo amarkii laysku wada sheego macruufku wuxuu noqdaa shayga wanaagsan la imaanshihiisa nahyiguna wuxuu noqdaa ama munkarku waxa la iska rdeeraya yacni shayga xumaanta oo laga tago laakiin markii midkood keliya la sheego waxaa soo gelaya wanaagga la imaanshihiisii iyo xumaanta ka tagideedii yaa labadiiba soo gelaysa marka qofkii xumaan buu kaa reebay ama wanaag buu ku amray ruuxdaadii buu markaa caawiyey marka waa caawin ruuxi ah ka horena maxay ahayd oo sadaqada caawin maadi ah bay ahayd midda saddexaad islaax bayna annaas waa dafcu madara dhib baa laga celinayaa qofkii dhibaato soo gaadhi lahayd ama dhibaato haysatay baa laga xalinayaa marka dhibkii weeye maxaynu nihi qofka khayr baa loo taray marka la yidhaaho ama waa in khayr wanaag yani wax u baahan yahay la siiyo ama dhib haystay ama ku soo socday laga difaaco marka tan dambe labada hore waa qaybtii hore oo waa nafcigii soo gaarsiintii oo jismaanigii iyo ruuxaanigii ah midda dambana waa dafcu madara mid walbana saddexda sadaqada iyo amru bilmacruuf iyo islaax bayn annaas waxa ku soo aroortay mid walba nusuus fara badan baa ku soo aroortay fadli weyn buuna leeyahay qofkii marka saddexda ciddii saddexda ka shirta
ilaahay dartiina ooga shirta oo arrinkaa markay go'aaminayaan ilaahay dartii oo la jeeda ibtigaa mardaati illah ajir fara badan baa loo ballanqaaday. Saddexdan arrimood ma og tahay inay yihiin saddexdan arrimood ee aakhari adduunba salka ku hay? Oo midda hore waa samafalki, ama bimacruuf waa samafalki, ilaa man amara bisadaqa waa samafalki, dadkii oo baahidii yani gaajadii oo lala dagaalamo, qaradkii oo lala dagaalamo, jiradii oo lala dagaalamo, yani xumaantii oo yani dhibka soo gaadhay waa samafalki wey. Oo dadkii aynan ogolaanin inuu qof gaajaysan dhex joogo, qof arada inuu dhex joogo ayan ogolaanin, qof weliba ka kale wuxuu inuu ka bulshadii isu naxariisato waa arrintii samafalkii wey. Amru bilmacruufna waa hagaajintii akhlaaqdii iyo diinkii weeye. Islaax bayna annaasna waa ilaalintii amniga iyo calaaqa alijtimaaciya oo dowladdii iyo dadka dhexdoodii in la islaaxiyo, qabaailkii hadday islagaalaan isla islaaxiyo, laba qof hadiyaan in sharki lala dagaalo, sharki la diido wey, bulshada saalixa saasaa lagu yaqaana, sharka ma ogolo, markay shar maqlaanba dabkaa way damiyaan. Laakiin dad yani ama dabkiiba u shidan yahay xumaantu hadduusan shidnayna iyagiiba shidaya sayn ku helayaan, yani noolal iyo raqaa ku helayaan. Marka saddex arrimood asaasi u ah akhariya adduunba jiritaanka ummadda waaweyn tiiba rabbi noo sheegaya. Laa khayra wax khayrihi kuma uusan kuma laa khayra wax khayrihi kama jiro fii kathiirin wax fara badan oo min najwaahum dadku waxyaabaha ay ka shiran waa faq ama koodid baa najwaha la yidhaha. Waa lagu meesha way koodayaan koonfursas dhahan meelaha kalena waxay dhahan waa faq ilaa mana ilaa fi kathiirin najbuhu amka waa faq waa shir gaar a wey. Marka khayr kuma jira wax fara badan oo sida gaarka a loogu faqo ama looga shiro ilaa najwa man amar qofka amra yani shirkiisa mooyeen ama faqiisa mooyeen qofka amra bisadaqatin sadaqo samafal amra sadaqadaasi xoolay noqon kartaa yani wax kastoo qofka anfacaya waa samafalkii weye sadaqo sadaq cilmi baa la sadqaystaa xoolaa la sadqaystaa yani xoog baa la sadqaystaa jah baa la sadqaystaa sadaqad way farmaanta aw macruufin man amara bimacruufin iyo qofkii wanaag amra mooye waa diinkii iyo munkarkii oo lala dagaalamo xumaantii oo lala dagaalamo wanaagkii oo la amro amru bimacruuf wa nahyi cani lmunkar baa isxambaarsan aw islaaxin bayna annaas ilaa man amara biislaaxin bayna annaas ama ciddii amarta dadka dhexdooda in la islaaxiyo wax la islaaxin karaa waxay waxay noqon karaan laba dowlo laba qabiil laba qof laba qoys yacni cid kasta oo dhexdooda laba qof oo isqabta labadii walaal ahay yacni cid kasta oo dhexdooda fitna taallo oo la damiyo inta loo kaco yacni xumaantii meesheedii wanaag la dhigo cadaawadii meesheedii isjacayl la dhigo baqdaa iyo meesheedii rido la dhigo taasaa loo baahan yahay oo qur-aankuna inoogu yeedhayaa sunnaduna aada ugu soo aroortay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fa in baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu allatii tabqii xataa tafia ila amri illah ilaa xad qur-aanku uu gaarsiiyay haddii waxaas dagaalamaya laba jaha ay tahay inta lagu cararo oo la kala celiyo oo loo garqaado ciddii garqaadan weyda la isugu tago oo xoog lagu qabto halkaasuu islaamku gaarsiiyay dabku inuu sii shidnaada muslimiinta dhexooda lama ogolo waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinka isaga ah saddexdaas midkood ama saddexdaba ibtigaa'a mardaati illaahi ilaahay raadi ahaantiisa oo uu doonaya darteed u sameeyo bimacnaa ikhlaas u sameeya waa shartu saxati likulli camal ikhlaasku camal walba oo aad ilaahay ugu dhowaanayso waxaa sharti ah inaad ajir ka hesho ilaahay darteed ula jeedo wax kasta camalka ugu wanaagsan haddaad ilaahay waxaad darteed ula jeedin ajir kama helaysid sidaadaba wax kasta ood samaynayso u fiirso ikhlaaska un ka fiiri yani kelimata sir ay ku jirtaa kelimadaas waxa weeye waxaan ma ilaahay dartii baad u samaynaysaa mise dan kale haddii ilaahay dartii aadan u samaynayninba oo ilaah niyadiisi ay ku jirinba taasi baba yani muslimiinta inta badan kama dhacdo laakiin qofkii hadduu isugu dara ilaahiyo kuwii kale oo waxaan ilaah dartii inu samaynaya dan kalena ka leeyahay kolkaa isaga ah yaa waa marka uu gubanhaya camalkii ee uu ana ajrigiisii la waayayo ajrigiisii la waayayo marka kuwa dadkani waa kuwa u sameeyey ibtigaa mardaatillah ilaahay ridiisa ay ku dalbayaan darteed
kuwa wuxuu bilaya fasofnutii martama musiintona ajran caadiman ajri weyn bay ku helayaan adduunyadana ilaahay wuu islaaxinaya shaanigooda qofka ilaahay subxaanahu wa ta'ala darti shuunta dadka u islaaxaya isagana islaama arrimihiisa u islaaxinaya u wanaajinaya aakhirana ajri buu leeyahay oo ilaah ridiisu u sameyso ilaah raadi geliyo ilaaha uu raadi geliyo baa isagana raadi gelin doona sala allahu calaa nabiyina muxamed waalihi wasaxbihi.